ururada geelayaasha xamaaliga degada magaalada berbera iyo mas-uuliyiintooda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada berbera ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedo qaar ka mid ah ururadaasi geelayaashu ay maalintii shalay u koodeeyeen maamulkooda iyo waliba marayaha degada magaalada berbera iyagoona sheegay in eedahaasi aanay waxba ka jirin isla markaana ay raaligelinayaan xaal ka siinayaan marayaha hay'adda degadaha Soomaaliland eedahaasi aanu lahayn ee loo jeediyay waxana halkaasii ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah ururada geelayaasha xamaaliga degada berbera ee geela A iyo geela B bismillaah halkan maanta waxaan ku raali gelinaynaa maamulka gobolka ugu horeeyay maareeyaha degada Siciid Xasan Cabdullaahi arrimo shalay iyo durato ku jiray miidiyaha oo in aflagaadood ugu maamulka gobolka uu Siciid Cabdullaahi ugu horeeyo in arrimaha in ay ka cabaliyeen inamadu ay sheegayaan waa waxba kama jiraan iyaga shalay waa lagu diray geelay hadaan halka ka sii socdana dadka lagu daray geelaha ay la sheegay nimankaasi ay sheegeen ma aha dad qurbo jooga waa dad ka mid ah dadkii gobolka horumarinta degada oo ay ka mid tahay in gobolka laga horumariyo degada oo cidii loo baahayay la shaqaaleeyo Soomaaliland lama jirto qof ka caban karo qof la shaqaaleeyay sida madaxweynuhu horumar uu noogu sheegay marka arrinta aad iyo aad baan xaal uga siinayna maareeya degada iyo maamulka gobolkaba bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan horta idin sheegayaa halkan waxaan isugu nimid ay aflagaada oo ka timi inama yaryar oo geelaha aflagaadadaasu waxa ay ceebaysay maareeyaha degada berbera iyo madax kale oo fara badan markay noocaa tahay geele waa fara badan yahay qalad kaa dhacay ee inamadaasu sameeyeen xaal baanu ka bixinnay raalligeli baanu ka bixinnay arrintaa xaq looguma lahayn in ay tamaan xaq looguma lahayn iyagana waajibkooda waa ka gudaynana haddaanu nahay ururka geel biyo geeleeba markay noocaa tahay inamadii gacantaanu ku haynaa raalli iyo xaal iyo boolajiis baanu ka bixinnay arrintaa anigoo ka hadlaya arrin saxaafadda ka baxay oo midiya aanu ka sii aan ahaa dadkii joogay goobta arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolajiis arrinkaas waa arrin khaldan buu ahaa maareeyaa meel baanu kaga dhacnay oo ay kaga dhaceen namadii hadlay xaal iyo boolajiis baanu arrinkaa ka bixinay waxaanu leenahay waa annagoo dhammaan isku duuban xaal iyo boolajiis arrinkaas waa arrin khaldan buu ahaa halkan maantaanu isugu nimi inaanu raaligelin ka bixino midhadhna ka mid ah oo geelaha ka mid oo hadallo ka soo yeedhay maareeya anigu waxaan ku darayaa raaligelinta siinaya shacabka shacabweynaha Soomaaliland oo la yaabay waxay ku hadlayeen nimankaas shacabka Soomaaliland waxaanu leenahay waxaa dhigiheedna ku soo duulay raalli ka ahaada maareeya dekedana waxaanu ka siinaynaa xaalis nin hooyadii geela la dhashay ma jiree nin walba marbaa la qoray waxa weeye mid kastana maareeya qoray marbana hadba shaqadu wixii u baahantun baa la qoraa marka waxa weeyaan inamadaas way qaldanaayeen maareeyahana xaal baanu ka siinay iyo maamulka geelaha arrinkii ka dhacay maalmahan u dambeeyey gobolka ee ay ka cabanayeen shaqaale ka mid ah shaqaalaha labada geele aad iyo aad baan arrinka horta waxaan baraynaynaa marka labaad madaxdayada waxay ku tahay sharaf xumo shaqaale weynaha maareeyaha guud ee degadaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdullaahi aad iyo aad marta arrinkaaga rabbi baad dalalimay samada labada dafoodi hiligu ku daabacay waxaan taada shaalahayni tayaxiyo cadceedu iftiin loogu soo diray ciidanu inoo daadiyiyo gogolan dubnayni dunidu habeeniyo ka dhigay maalin daalacani ujiniyay siba halquumay dabadeede rabbi baa irsaaq leh wax kale ilig ma doojani inaguna yado maynu nahay admigaasima ugu xasiina waxaan idin sheegayaa haddii maxaa gobolka maxaa tusayl maxaa ceelaayo shaqaale maxaa ka kooban dekeda jooga shaqaale ama qabiila ama qayb ma joogaan meesha shaqaalaha lagu daray cusub anaa ka mid ah ee shaqaalaha lagu koriyey waxaan idin sheegayaa arrinka haddii cid u cabanayso innagoo dhan oo maamulka ma jaba dhan ayaan wax ka cabanayna laakiin in cid gaar cabato oo shaqaalaha iyo maamulka eedayso waa arrinkaas waa khald
aad iyo aad baan gobolka madaxdeeda aad tahay maayarka maareeyaha cid kasto barasaabka cid walba arrinkaas quseeyo xaal uga siinaa anagoo ah ururka geelayaasha dekada barbara halka raali gelin waxaan ku siinaynaa maareeyaha ciid oo ay cambaareeyeen niman ka mid ah mujaha geelayaasha kuwaasoo hawl gaar ah iyagu watay arrinka xaal baan ku baxaynaa waxa leena maareeye waa nala shaqeeyaa si wanaagsan loo shaqeeyaa wax qabad wanaagsan la wada ku tirsanaynaa haddaanu nahay ururka geelayaasha dekada barbara waxaan leenahay maareeye arrinka xaal marin ka qaado nahay urur meel baan kaga dhacay waayo dacwaduna waxa ay leedahay sifo sharciga waafaqsan de in iyo saxaafaduba in loogu toosiyo oo laga soo bilaabo anagu maamulkaygana maanaan marin cid kalena maanaan marin inamada halkaa ka hadlay hadalka ay ka hadleen xaal baan ka bixinaynaa de halkan maanta waxaan isugu nimid munaasabadan anagoo dhan ururka aya iyo biiba inuu raali gelin siino maareeyaha dekada oo shay cambaareeyeen toban inoo yaro oo aan geelaba ahayn qaarkood geelaba ahayn qaarkoodna afar afar meelood shan meelood la siiyey horta in allah yarsuq meeshaha bakayr xisaab baa la yidhi oo qur-aanka ilaahay ku sheegay qof walba islaaqadiisa samaday ka qoran tahay waxa markaa aanu soo jeedinna haddaanu nahay ururka aaiyo biiba inuu cambaareynta iyo dhalaacaynta maareeye ugu horeeyo oo la cambaareeya afar yaroo suuqa laga xushay oo aan dan kaloo dan shaqaalana aan wadin dan dowladeedna aan wadin ayaanu ka raali gelin horta maareeyaha taa waxaa noo raacda anigu horta madax baan lunahay madaxda a iyo biiba aad bay u dhalaaciyeen waxay dhahaan guddoomiyaasha mala soo shaqo tagaan waa iska hadla hadl iyo jeer iyo waqti walba guddoomiyaasheedu waxay heeg u taagan yihiin shaqadii iyo horumarintii shaqaaluhu a iyo biiba say u horumari lahaayeen ugu dambayntii mas-uuliyiinta iyo madaxda ururada geelayaasha berbera oo ay ka mid yihiin cabdi axmed jaamac cabdi qaxwe guddoomiyaha guud ee ururada geelayaasha dekedda berbera iyo maxamuud cumar cabdi oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta geelayaasha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay sheegeen in eedahaasi aanay waxba ka jirin isla markaana mas-uuliyadda ururka ururada geelayaasha xamaaliga dekedda berbera ay iyagu leeyihiin dekedduna ay qayb ka tahay waxaanay sheegeen in maamulka dekedda berbera iyo xamaaligu wixii hawl ugu baahdo iyagu ay mas-uul ka yihiin shaqadu hadday badatana ay iyagu qorayaan shaqaalo cusub raxmaan raxiim halkan waxaanu ka raali gelinaynaa maareeyii dekedda ay nimanka shaqaalaha geelaha ka mid a ay ku khaldameen dhowr iyo labaatan nin oo ilaacadda ka hadlay oo sifo sharci daraa uga hadlay shaqada geelaha ilaa weligeedba waxaa soo qori jiray maamulka geelaha iyo maamulka dekedda oo ka wada hadla ayaa kusoo kordhin jiray kolba waxay ay shaqada u baahto awal hore dekedda waxay ahayd lix boqoloo mitir maantana waa kun mitir afar boqoloo mitir baa ku biiray marka dekedda afar markaba waaweyn oo min afar wiish ku xidhay waa lix iyo toban wiish sheeftiga waxaa ka shaqeeya shan boqol iyo labaiyo toban nin sheeftiga labaadna waxaa bedelaya shan boqol iyo labaiyo toban waa kun iyo afar iyo labaatan nin barxadda kontinerada waxaa nooga shaqeeya laba boqol oo nin oo joogtaa labada gelin hadda iminka waxaa ku jira geelaha dad tambareeriya oo la shaqeeya inta iminka aanu qornaya in kalaba dekedduna way u baahan tahay wixii ay u baahantana waanu qoraynaa mar walba annagaana maanta mas-uuliyadduna saaratay oo xaqu leh iyo maamulka dekeddaba inaanu qorno waxay kolba shaqada u baahantay cid shaqaalaha ka midina isma hortaagi karto kuwaasina gafay sameyen iyaguba sidaasoo kale u yimaadeen waanaanu dembiga ay sameeyeen iyo ummadda somalilan ee shaqada u baahan ay yidhahdeen shaqada ma geli karaan iyo is-hortaagay sameeyeen dad kala soo qorayba tallaabaanu iyagana ka qaadi doonaa cidina isma hortaagi karto wixii ay shaqada u baahato waanaanu maamulka ay ku khaldabeen xaal baanu arrintaa ka siinaynaa inamadaasina way gafeen sidaa iyaguba bariiska u doonaya dadkuna bariiska u doonaya wixii ay shaqadu u baahatana mar walba waanu ku daraynaa annagoo maamulka dekeddana kala tashanaynaa inamada horta ka hadlay shaqaalaha iyo shaqaalaynta dee weligeedba intaanu joognay meesha waxaa soo qori jiray dadka maareeyaha iyo annagaba dee annagoo iskaashanayna dee wax saa'idana maanaan keenin wax kaloo khaldanna maanaan keenin dadka la shaqaaleeya waa reer somalilan inay ka hadlaan shaqaale iyagoo shalayto sidaasoo kale lagu keenayna sharci darro weeye inay ummadda nagu soo jeediyaan oo ay wax aan la garanayn ka sheekeeyaanna waa khalad maareeyaha arrintaa waxaan ka siiyana xaal annaga iyo maareeyaha nalaga qabto ayay ku hadleen waxa weeye ilaahay baa naga dhigay maamul mas-uulna ilaah baa naga dhigay weligoodna sidaasaa loo qori jiray maareeyaha soo qori jiray hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba shaqaduna waabay ka badan tahay noocio waxa weeyaan way kaba wacantay dee haddii la qoray shaqaale dembi maaha dee waxaan leenahay wixii kale aflagaadana maareeya xaal baan ka baxeen maxamed cabdilaahi soo fadhiista star t v berbera hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.